السلام عليكم سيدتي ان ما انتو حربا نيسو قد بيو. قيبتي تمناد اتحناه من هايستي عملكاس دي بابل bilowga qaybta tobnaad waxaan ku arkaynaa rakeel oo welwelsan waxayna ku soo laabatay xarunta baadhitaanka waxayna ciidamadeeda weyddiisay in warbixin kale ay u timidiyo in kale waxaana loo sheegay in aysan weli imaanin wax warbixin ahi inkastoo rakeel uu ka muuqda welwel haddana waxay isku dayesay in wakhti ay la qaadata brofesorka waxayna ciidamadeeda u sheegtay in aan la duubin qofka ay la hadli doonto rakeelna waxay soo garacday brofesoorka

ardaydun waxay isku dayeen in gabadha uu dhalay safiirku iyadoo nabad qabta aysan marnabo ka bixin bangiga laakiin qaylada iyo buuqa ardayda waxa soo maqashay nairobi waxayna u qaadan weydeen markai aragtay dad iyagii la haysto haddana dhexdoodii isfoodaynaya nairobina waxay dhammaan ardayda weydiisay ofkii <gif> geesinimo leh in bannaanka uga soo dhex baxo ardayda laakiin ma jiran hal qof oo geesinimo sheegta taas bedelkeedna nairobi waxa meel aan munaasib ahayn qabatay mid ka mid a ardayda waxayna ugu hanjabisa awoodda uu u sheegtay gabadha u dhala safiirko in bannaanka uu keeno isla markaasu nairobi waxay dhammaan ardayda usoo dareerisay bannaanka si shaqooyinkii ay u qabanayeen ay ugu laabtaan laakiin nairobi waxay ardayda kala hadhay gabadha u dhalay safiirko waxayna usheegtay in ardayda ay ka duwan tahay iyaduasa gabadha uu dhaliy safiirkuna waxay nairobi ka codsatay in ay siisa dharka leh kuwaasu iskaga baddelaysay kuwa ay xidhan tahay maadaama ay yeesheen wasaq nairobina waxay u sheegtay gabadha uu dhaliy safiirku in dhar ka le aan loo haynin taas beddelkeedna waxay u sheegtay in ay iska saarta kuwa ay hadda xidhan tahay kadibna ay dib u maydhato isla iyagana ay ku laabato intai ay goobta wada joogeen nairobi iyo gabadha u dhale safiirko waxaa dhex maray wada sheekaysi dheer nairobina no waxay ku dhiiri gelinaysay gabadha u dhale safiirko in ay iska dhaafta jiljileecah ayna muujiso ad adeyg si aan marnabo loogu soo dhicin iyada لين عكلا ركال مركا يعصت إن أن لجدو من عد كذا وحي صغر على البروفيسور إنك صوب بروفيسور كو مشغول سنة وقت ياسي هدا نو حقوق بتي تلفن كا مركا لين كدب ركال وحي إن أي أوبا هانتا إن أي وضع كل مان ذو أن خلنا مركو أركي قفك أي لها كال، مسير ديرتي وحقور كا أي ركال. ركال وحي وذتي هذا الكذا وحينا بروفيسور ويدي ستي إن تانس brofesoorkuna wuxuu ka cudurdaartay in wakhtigan aysan wada kulmi karin labadoodu in kastoo rakeel ay ku ahayd niyadjab haddana brofesoorka wuxuu u sheegay rakeel in isaga ay ka warsugto haddii uu jaanes u helo rakeelna waxay rajo ka qabtay in ay la kulanto brofasoorka isla markaasuu mar waxaarakeel u yimid gacanyaraheeda ankhal wuxuuna u soo qaaday warbixin ku saabsan daawooyinkuu isticmaali jiray berliin iyo goobihii ugu dambeeyey ee laga iibsaday daawooyinkaas brofesorkun wuxuu aad ula yaabay markuu ankhal ka maqlay isla goobtii berliin uu ka soo iibsaday daawooyinka intii aysan soo gelin gudaha bangiga rakeelna waxay dhammaan ciidamadii ku sugnaa xarunta baadhitaanka ka codsatay in shan daqiiqo keliya la siiyo ayna uga baxaan bannaanka goobtan waxaa ku soo hadhay rakeel iyo gacanyaraheeda aankhal waxayna iska wareegsanayeen warbixinta halka aankhal uu sharaxaad dheer u galay rakeel iyo weliba muddadii da ugu dambaysayay daawooyinkii ugu badnaa la iibsaday iyo in ay ahayd saddex maalmood koor intaysan budhcadu gudaha u gelin bangiga in kastoo goobta berliin uu ka soo hibsaday daawooyinku ay ahayd meel aada uga fog magaalada rakeelna waxay gacanyaraheeda ka codsatay in goobtaasuu tago ka dibna wixii macluumaad ee yaala goobta uu hore ugu soo qaado brofesoorku nuxuu la socday goobta rakeel ay u diri doonta gacanyaraheeda ankhal rakeel iyo ankhalna waxay isku afgarteen in ankhal uu tago goobtaas arrintanina ay ku egaata labadooda oo keliya laakiin ankhal weli wuxuu sii waday raalligelin maadaama uu aaminsan yahay in weli rakeel aysan raali ka noqon khaladkii uu kula kacay dartiis markii ankhal uu ka tegey rakeel waxaa goobta ku soo laabtay dhammaan ciidamadii ka shaqaynayay waxayna toos u bilaabeen shaqooyinkoodii waxyar kadibna waxaa rakeel loo soo diray warbixin dhammaystiran oo muujinaysa in dhammaan la haystayaashu ay bad qabaan markii rakeel iyo saraakiisheedu aa isla eegeen qaabka loo soo duubay muuqaalada lahaystayaasha suwarees wuxuu u sheegay rakeel in muuqaalada qaarkood lagu sameeyey editin badankooduna aysan sax ahayn taasna waxaa ku hoos jirtaa in lahaystayaasha qaarkood ay dhibaata soo gaadhay budhcadduna ay doonayaan in ay qariyaan kornel berito wuxuu u sheegay rakeel in tani ay muujinayso in budhcadu ay istaahilaan in gudaha loogu soo galo wuxuuna u sheegay rakeel in madaxweynuhu amar ku soo bixiyay in hore loo galo gudaha bangiga maadaama wakhtiguna uu ku dheeraaday rakeelna waxay codsatay in la siiyo laba saacadood oo keliya haddii la haystayaasha ay ka arki weyday dhammaantood in weerar ay ku qaadi doonto budhcad ah isla markiiba rakeel waxay hore ka soo garacday brofesoorka waxayna hore u sii gudagashay mawduuceeda laakiin brofesoorka wuxuu u sheegay rakeel in marar badan uu u sheegay in marka hore aysi salaamaan kadibna xaaladaha y iska waraystaan wixii intaas ka dambeeyana ay ka wada hadlaan mawduucooda laakiin rakeel waxay u sheegtay brofesoorka in aysan haysanin wakhti ayna u baahan tahay in loo xaqiijiyo in dhammaan la haystayaashu ay nabad qabaan hal qof oo ka mid lahaystayaashana aysan dhibaata soo gaadhin taas beddelkeedna brofesoorka wuxuu u soo bandhigay rakeel haddii ay ka marmuweydo in iyadu ay soo gasho gudaha bangiga kadibna ay halhal ula kulanto dhammaal lahaystayaasha si ay u ogaato inay nabad qabaan dhammaantood isla wax yar kadib rakeel waxay go'aan ku gaadhay in iyadu ay soo gasho gudaha bangiga waxayna keligaad soo gashay bankiga waxaana soo dhoweynteeda qaabilsanaa berliin wuxuuna togyo ku amray in ay baadho laakiin rakeel rajadeeda ugu weyne waxay ahayd inay hesha brofesoorka waxaana berliin isla markiiba hore ka weydiisay brofesoorka laakiin rakeel waxay meel aan munaasab ahayn soo gashatay maikrofon kaasoo dhammaan ciidamadeedu ay kala socdeen berliinna wuxuu rakeel kala yaabay nacasnimadeeda maadaama aysan kuwa fikirin in baadhitaan ay ku samayn doonaan iyo in kale maikrofoonkii laga soo saaray rakeelna waxaa loo dhiibay riyo si uu u burburiyo laakiin maikrofoonkaas waxaa lagu soo qoray magicii yaraantii loogu yeedi jiray riyo taasoyna ugu yeedri jirtay hooyadii taasoo si ulakaca ay ugu soo qortay rakeel rakeelna waxay hore u soo gudagashay gudaha bangiga berliinna wuxuu u sheegay rakeel in aysan awoodin in dhammaan hal mar ay u wada keenaan lahaystayaasha ayna mid mid ugu keeni doonaan taasna wuxuu wakhtigu kaga dhacayaa rakeel maadaama laba saacadood oo keliya ay hore u soo qabsatay qofkii ugu horreeyay ee loo keena rakeel wuxuu ahaa maamulaha bangiga maadaama isagu uu yahay mas-uulka koowaad ee bangiga راکن لو حی علتار که ورایس تی حال لوجيستي لكن ركال وحي رأي لقلنك سيسي حبا كرد ما دام أي أمرك بحسي هاو وحي أسعو سيراس سيداس أنخل وحو تشوغي أي كل متيرين ركالي يا بروفيسوركو سيلا فلان فيلانو وحا أويمد برفصوركا هدان إسلاماركي أنخل وحو هادالكو wuxuuna u sheegay in rakeel aysan maanta joogin goobtan brofesoorkuna wuxuu dhankiisa u sheegay ankhal in rakeel uusan u imaanin goobtan taas beddelkeedna uu iska yimaado goobtan mar kasta uu firaaqo leeyahay waxaana halkaas ka bilaabmay wada sheekaysigii ugu horreeyay ee brofesoorka iyo gacanyaraha rakeel ee ankhal brofesoorkuna wuxuu ankhal wax ka weydiiyey howshii budhcaddu halka ay marayso maadaama maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay haysatay xabado badan oo ka dhacayay gudaha bangiga ankhalna in kasto uu ka meermeerayay in warbixin dhammaystiran uu siiyo barofesoorka haddana wuxuu isku dayey in isla brofesoorka uu wax ka ogaado noloshiisa yiicidda uu yahay brofesoorkuna wuxuu u sheegay ankhal in isaguuu ka shaqeeyo warshad yar taasoo uu doonayay in uu kiciyo dib oo habeyn ballaadhanna uu ku sameeyo warshaddaasina waxay soo saari doontaa sharaabyo kala duwan wadahadal iyo waraysi dheer kadib ankhal iyo brofesoorku waxay noqdeen laba qof oo wax badan iska bartay sidoodii hore si ka duwan dhinaca kale lahaystayaashu waxay u cabsanayeen si weyn maadaama ay arkayaan in kolba mid iyaga laga mid a la kaxaysanayo mar dambena aan lagu soo celinayn goobtan waraysigii ay wadeerakeelna wuxuu u socday si nabada ah waxaana si isdabajooga loogu keenaya kolba qof rakeelna waxay dhuuxaysay si hadallada ay kula hadlayaan lahaystayaashu si ay wax uga ogaato qorshaha budhcada altorana wuxuu fahamsanaa qorshaha booliiska haddii ay dhacday in la waayoy hal qof oo ka mida lahaystayaasha in booliisku ay rabaan in weerar adaga ay ku soo qaadaan gudaha bangiga wuxuuna u yimid gabadha uu dhaliy safiirku wuxuuna ka codsaday in goobtan ay ka bixi doonaan haddii la waayo hal qof oo ka mid a iyaga wuxuuna u sheegay in iyadu ay isqariso si booliiskuna ay weerar adag ugu <laughs> soo qaadaan bangiga ka dibna dhammaantooda nabad qaba ay ka baxaan gudaha bangiga dhinaca kale rakeel markii loo keenay dhammaan lahaystayaasha waxay ogaatay in weli aan loo keenin gabadha odhalee safiirku gabadhaasina waxay muhiim u tahay booliiska iyo budhcaddaba tokiyona waxay u sheegtay rakeel in gabadhaas aysan marnabo tusi doonin iyagu ayna sida ugu dhaqsaha badan isaga baxdo goobtan halka suwaareesna uu ka diyaarinayay ciidamadii weerarka ku qaadi lahaa bangiga tokiyo iyo riyana waxa u timid nairobi waxayna u sheegtay in ay weyday gabadhii uu dhalay safiirku waxaana isa soo raacay riya iyo nairobi tokiyona waxay ku hadhay rakeel ciidamada booliiskana waxaa la geliyey heegan buuxa ankhalna wuxuu u yimid brofasoorka weliba isla goobtii uu brofasoorka ka waday hawsha oo dhan ankhalna wuxuu indhihiisa ku arkay in goobtan ay u eg tahay goob laga wado howl adag oo kale laakiin ankhal shakiga uu ka qabo brofesoorku wuxuu soo bilaabay markii brofesoorka iyo rakeel ay isku barteen si fudud uuna indhihiisa ku arkay iyagoo is-haystay gacmaha rakeelna waxay tokiyo u sheegtay in aysan wax wakhtiga haysanin ayna ka bixi doonto goobtan laakiin tokiyo marnabo kamaysan ogoleyn in rakeel ay ka baxdo goobta inta xaalka uu ka degayo nairobi iyo riana waxay baadigoob ugu jireen in ay helaan gabadhii uu dhalay safiirkow laakiin brofesoorkii tusi lahaa goobta ay ku jirtaba waxay isagaba haysatae arrin kale ankhalna waxaa soo wacday qolada baadha faraha waxaana loo sheegay in si degdeg a ugu yimaado ankhalna intuusan ka tegin brofesoorka waxaa soo dhacay telefonka brofesoorka taasoo shaki weyn ku sii abuurtay ankhal markii ankhal uu ka tegay brofesoorka isla markiiba brofesoorku wuxuu ku soo laabtay taleefonkii dhacay wuxuuna tiimkiisa u sheegay in gabadha uu dhalay safiirku ay ku dhuumanayso kasinadda xafiiska Rakel. Rakel ankhal, ugu dambayntiina riya iyo nairobi waxay heleen goobtii ay ku jirtay gabadha uu dhaliyo safiirko waxayna islamarkiiba u keeneen rakeel laakiin rakeel waxay ahayd mid degdegsan waraysi sidaa u sii badanna lamaysan yeelanin gabadha uu dhaliyo safiirko tookina waxay u sheegtay rakeel in goobtan si deg dega ay uga baxdo intaysan dhibaato soo gaadhsiinin laakiin ankhal markii uu u yimid brofesoorka qorshihiisa ugu weyne wuxuu ahaa in uu soo helo faraha brofesoorka halkaasna wuxuu ka soo qaatay mulqacad ama qaado taasayna ku yaaleen faraha brofesoorko ankhalna wuxuu u yimid qoladii baadhiysii faraha waxayna baadhitaan ku wadeen ciddii jabsatee baabuurka booliiska ankhalna waxay u sheegeen in farahii baabuurka laga helay iyo labadii caskari ee iska lahaa baabuurka inaysan marnabo islahayn xitaa faraha laga helay baabuurku inaysan marnabo ka diwaangashanayn waddanka oo dhan taas bedelkeed ankhal wuxuu u dhiibay mulqacaddii uu ka soo xaday brofesoorka wuxuuna u sheegay in ay isku eegaan farahii laga dhexxelay baabuurka iyo faraha ku yaalla mulqacaddan markaasuun waxaa wada kulmay ankhal iyo ninkii hore ay isku qabeen rakeel kaas oo ahaa sarkaal sare oo aad ugu xeldheer dhinaca baadhitaanka faraha wuxuuna ankhal wax ka weydiiyey xaaladdu halka ay marayso iyo wax ku saabsan nolosha rakeel laakiin ankhal marnaba ma dooniyn in nolosha rakeel uu wax uga sheego saygeedii hore kaasoo ahaa midkii dhibaatada ugu badan soo gaadhsiiyey rakeel weliba sida joogtada a ugu geysan jiray jiddilka dhinaca kale dhammaan budhcadu waxay siga jireen jawi deggan laakiin silama filana berliin wuxuu dhammaan tiimkiisa u sheegay in uu xanuunsan yahay wakhti sidaa u sii badanna uusan noolaan doonin taasoona layaab ku noqotay dhammaan asxaabtiisa saasay tahayna berliin wuxuu isku dayey in uu dejiyey jawiga wuxuuna ka codsaday dhammaan asxaabtiisa in wakhti wanaagsan ay wada qaataen dhammaantood dhinaca kale riyo wuxuu ku soo dhuuntay musqusha si uu u eego maikrofoonkii loo dhiibay in uu burburiyey waxa ku dhex jiraa laakiin maikrofoonkaasi wuxuu ahaa qorshe ay hore uga soo baaraan degtay rakeel kaasoo ah inay ka ina faa'iidaysato qalbijileeca riyo si budhcadda dhexdooda ay gu abuurto kalalaaso waxayna maikrofoonka dhexdiisa ku soo ridayay mii mariyar kaasuu ku jiray muuqaal laga soo duubay riyo hooyadii yoaabbihii weliba iyagoo wiilkooda ka, ka codsanaya in booliiska uu isku soo dhiibo waxaana loogu ballanqaaday in laga khafiifin doono xukunkiisa rakeelna way ogeed in muuqaalkaas wuo heli doono riyo uuna daawan doono laakiin riyo wuxuu gaadhay qalbi jileec halkii ugu dambaysay maskaxdiisana waxaa ku furmay buuq iyo su'aalo ka da'weyn dhinaca kale ankhal wuxuu u soo baxay safar dheer waxaana laga soo wacay dhinaca faamiliga wuxuuna u sheegay in maanta uu aad u mashquulsan yahay uunaga soo dibdhici doono imaatinka guriga ugu dambayntiina ankhal wuxuu yimid goobta isku ogaayeen isagay rakeel si uu u soo qaado dhammaan wixii macluumaaday yeelay goobta laakiin wuxuu goobta kula kulmay qoladii haysatay farmasiiga oo ka cabanaysa indhac loo geystay xaruntooda aankhalna wuxuu isku dayey in uu badbaadiyey iyaga laakiin wuxuu la kulmay iyadoo la gortay dhammaan wixii warbixin ee yaalay goobta laakiin goobta waxaa hore u yimid brofesoorka kaasoona horeyba u sii qaatay dhammaan wixii macluumaad ee yaalay isla markiibana wuxuu ka baxsaday goobta ankhalna wuxuu hore ka soo garaacay rakeel wuxuuna wax ka weyddiiyey cidda bixisay sirtooda maadaama labadooda oo keliya ay isku ogaayeen goobtan markaasuun anqhal wuxuu cagaha la dhexgalay dhiiqo wuxuuna ogaaday in isaguu noqday dhagixii lagu khamaari lahaa goobtan waxaa ka soo baxday foolxumo iyo murugweyn guushuna waxay halkaas ku raacday brofesoorka waxaana halkaas ku soo dhammaatay qaybtii tobanaad waxaan rajaynayaa inaad ka heshay qaabkan u soo gudbayay xalqadan